sida caadada ahayd muqdisho waxa ay martigelinaysaa qaraxyada isdaba jooga ah ee ka dhaca waqti waliba waxa mar qura degmooyinka qaar ee muqdisho laga maqlay qara xoogan ka oo lagu xiray gaari nooc raaxada ah ee yeelay wadada Makkah al Mukarrama gaariga qarax lagu xiray ayaa waxa iska lahaa taliyaha nabad sugidda galmudug ma jirto wax qasaare dhimasho iyo dhaawac marka laga soo tago gaariga qarax lagu xiray iyo waliba laba kale oo dhinac tiilay oo wada gubtay taliye ku xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii dambe ay ciidanku bilaabeen baaritaano dheeraad ah ka oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda balse aysan jirin wax ka soo naasa cadaaday maxaa yeelay weli waxaa socda qaraxyada iyo weliba dilalka qorsheysan ee ka dhacay Muqdisho dhammaan waxaa xiran wadooyinka Muqdisho kaas oo isgoys weliba la dhigay ciidan badan oo baaraya gawaarida gaarka loo leeyahay iyadoo aysan jirin wax macluumaad ah oo ka soo baxay ciidanka amaanka ee nabad sugidda balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan in ay dawladdu ka bixiso qaraxyada soo noqnoqda iyo weliba sida loo dabar jari karo Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho.